gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi ciro oo qayb ka mid ah warbaahinta kula hadlay hoyga uu ka degan yahay magaalada hargeysa ee caasimadda dalka somaliland ayaa waxa uu labada gole ee baarlamaanka iyo guurtida somaliland ku hambalyeeyey inaanay ansixinin islamarkaasina ay ka soo horjeesteen xayiraadii lagu soo rogay qayb ka mid ah gobolka sanaag isagoona sidoo kale bulshada reer somaliland ugu baaqay inay adkeeyaan ammaanka iyo sidoo kale xasiloonida somaliland saxaafadda hore inaan bogaadiyo baarlamaanka somaliland labadiisa aqalba golaha guurtida iyo golaha wakiilada oo maanta qaatay tallaabo taariikhiya tallaabadaasoo ah inay diideen inay ansixiyaan maanta xukunkii military ama xukunkii degdeg ahaa ee lagu soo rogayey gobolka sanaag. Baarlamaanka waxaan ku bogaadinayaa in tallaabadaasi ay ahayd mid ay sharciyadda ugu hiiliyeen, mid ay shacbiga ugu hiiliyeen. Waxaa leeyahay baarlamaanku dadkiina u hiiliseen, sharciga u hiiliseen, waxaana shacbigu u xasuusnoon doonaa tallaabada taariikhiga ah ee qaadeen. Waxaa u hiiliseen dhammaan shacbiga reer Somaliland, waayo xukunka degdegi kuma koobnaadeen gobolka Sanaag. Gobollada kalaa ku xigi lahaa, awdal baa ku xigi lahayd. Marka inaad shacbiga la dareen noqoteen maanta waan idinku bogaadinayaa. Waxaa u hiiliseen guud ahaanba dadkii ku noolaa gobolka Sanaag, degmooyinkiisa lagu soo rogayey xukunka military ee kale ahaa Garadag, Elfweyn iyo Arigaabo. Waan xukuumadda uga digaynaa inay isku daydo xukun military oo aan golayaashu xalaalaynin oo aan sharci ahayn inay shacbiga ku fuliso. Waxaan kaloo dhammaan shacbiga reer Somaliland gobol kasta joogaanba ugu baaqaynaa inay ilaashadaan xasiloonidooda iyo nabadgelyadooda. Waan ugu baaqaynaa gobol kasta oo ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan ugu baaqaynaa inay sharciga u hoggaansamaan, inay shacbigooda u turaan, iyo inay ka fogaadaan tallaabo kasta oo xasilooni darro iyo amni darro ka dhalin karta dalka. Xariir Maxamed Kowsar, Star TV, Hargeysa.